ma digil baa waalan, mise lafta gareen, mise adan ayaa laga heesayaa, ama Cali Siciid Fiqi ayaa riyoonaya. Waxaa laga shaqeynayaa dhismaha golaha deegaanka degmada Baraawe oo caasimad u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa su'aalo dhowr ah dul hagoogaya qaabka loo dhisayo golaha deegaanka degmada Baraawe. Waxaa la isweydiinayaa su'aalo dhowr ah oo cajiib ah, isla markaana reer Awdigil ilaa hadda ay la yaaban yihiin. Kow, Baraawe ma tahay gola deegaan mid u diyaarsan xilligan in laga dhiso, iyadoo aanan laga xureyn dadka heysta ilaa iyo 1990-kii? Mise waxaa ka qiimo badan qadiyadda deegaanka Awdigil reer Milifle inay ka doorbidaan lacagta yar ee ay qaadanayaan? Labo, ma waxaa sax ah in aan laga qayb gelin suldaanka guud ee reer Awtuni Suldaan Xeydar ilaa iyo hadda aanan tegin degmada Baraawe? Mise waxaa boob ku haysta gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi iyo walaalkiis oo uu ku wado inuu u boobo ama uu u xoogo booska Suldaan Xeydar? Waxaana xilligan caqabaabad xumo ka dhalan karta haddii ay dhacdo in sidaa lagu xoogo Suldaan Xeydar. Saddex, haddaba maxaa helay siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii reer Tuni? Maxaa helay Shariif Sheekhuna Maye, Nuraani Bakar iyo Muumina? Maxay uga hadli la'yihiin dulmiga cad ee ka jira Baraawe oo Suldaan Xeydar xilligan lagu hayo? Afar, haddaba aaway golaha samata bixinta Awdigil maxay arrinkan uga aamusan yihiin? Mise waxa ay leeyihiin waxaan ku raadinaynaa dhaqaale in aan ka hadalno, isla markaana wax micno aan lahaynba ay la joogaan markasta in ay la taagan yihiin TV-yada dalka? Shan, aaway odayaashii iyo siyaasiyiintii Awdigil ee xilligii Shariif Xasan dhihi jiray? Waan ka soo horjeednaa in gola deegaan laga dhiso Baraawe iyo dhammaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Mise xilligan ama xilligaasi waxay ahayd laablakac oo hadda waxa ay noqdeen caadaqaatiyaal? Qaasatan aaway Suldaan Buube, Suldaan Warsame, Ugaas Shakow, Suldaan Cusmaan, Suldaan Siidow Madow, Suldaan Xeydar oo isagu hadda dulmiga lagu hayo. Lix, lafta gareen ma yahay mid odayaasha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan kuwa Awdigil xilligan u haya sharaf iyo karaamo, amaba uu aqoonsan yahay? Wararka aan ka maqalno KGS waxa ay yihiin in odayaasha Koonfur Galbeed lagu hayo bahdilaad tii ugu weyneed ee dad lagu haysto. Su'aashu waxa ay tahay doorashooyinka dalka kadib ma laga yaabaa lafta gareen inuu sii ahaado madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya? Markaan aragnay habdhaqankiisa waa hab la mid ah, isla markaana ixtiraam dari odayaasha iyo karaamo beel ku riday. Toddobo, lafta gareen ma yahay nin xilligan u dhaqma qof sida madaxweyne oo kale ah? Mise waxa uu u dhaqmayaa sida mooryaanta oo kale habdhaqankii dagaal, isla markaana waxa uu dagaal la galay odayaasha dalka soo maray ee Digil iyo Mirifle dhaqankooda, siyaasiyiintooda iyo odayaasha dhaqanka? Xal ma u heli karaa in ay iska qabtaan waa odayaashe lafta gareen iyo in uu xilligan ku haysto xukun u eg boqortooyanimo oo Koonfur Galbeed xilligan uu ku maamulayo? Sideed, haddaba dhammaan qodobadan kor aan ku soo xusnay iyo habdhaqanka lafta gareen ayaa ah mid isdiidaya, sababtoo ah lafta gareen ayaa isagu xilligan doonaya in wax walba isaga uu u maamulo. Waana qof kaga dayda wax walba sida madaxweynaha muddada ka dhammaatay, cid walba oo ka hortimaadana jecel inuu xoog ku maquuniyo taas oo u socon weyday, sababtoo ah waxa uu abtigii isku dayay in uu muddo kororsi samaysto, balse waxaa lagula hadlay luuqadda uu yaqaano oo ah tarasaasta. Haddaba Awdigil ama qaar ka mid ah Miriflahaba lafta gareen ma kula hadli karaan luuqadda rasaasta si uu u maqlo baaqa uuna dhugnuglaado waxyaabaha danta u ah ummadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Su'aalahaas oo idil ayaa la isweydiinayaa.
لفت جرين أو لصو بحاي حبلقا آنان واناكسنين أيا حيلغان أموقضا مد كتا عدينيا أو دياشا لغنكا يبالها أو ديجل براوي أيانان انتبادي غعانتا ديجل آنان كجرين حدنا وحالا ليهاي وحال لوردي سيا غلاد ديگان يا لوردي سيا سو حال كماهان محي كنوكتا محي سكنوكتا حالكا أيا أموقضا مد آنان سهلانين.